نك أنا حسك مشاهدين تكسر قيم قلني مدحونا وكمان نقض سومالا إن شاء الله وكنا نقض ماي سبب تهدنا وحويا هداد ضفر توحي ضد كنية ضد كنا يوصل دنتين يوصل هك إيه بكارو هدار المشاهدة هين إن عذار كي محمد كاهي بهالجمي إن عذار كي بهالجمي وحبي ترى ماي الله يو ضد كي قال دنتين دوني دقود شوين الله يو دلبي دلبي قلن دوغو هري الله يو دلبي نوت بعند دولة نبضت الله يو وحي دونيين ina nu doogna allah ayu chanadi daaci u dirachay si allah ayu dariyan iyo fidi laga madalan daaho rasuulki allah daaho uga qaad allahumma salli wa sallim wa barik alayh jamciyada mujahideenta sanme sooyaal ayaa magaalada hargeysa ku qabtay munaasabada sanad guradii 18aad ee xuska maalinta shahaadada snm oo sanad kasta la xuso 17ka october oo ku beegan dagaalkii burcaduur ee 1984kii munaasabada xuska sanad guradii 18aad waxa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland wasiirku xigeenka horumarinta beeraha gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka jamciyada Sooyaal mujahideen xildhibaano iyo marti sharaf kale oo gore waxa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka jamciyada Sooyaal mujahid Yusuf Meedal Umar maalin taariikhiye bayno tahay taariikhda waxa nuu xusayna dadku waxa weeyaan haday taariikhda ogihiin in badan bay ka soo qayb galayeen lalama bariyeen kale yalla ma yiraahdeen qofal baalkiisu ka soo dilaa waayo taariikhdu waxay noo tahay shay muhiim ah taariikhdu waxa la yiraahdaa ummadi hadaan taariikh lahayn wax jira maaha waayo taariikhdu waa wax la iska eegay waa muraayada la iska eega ee la yiraahdaa maanta waxaan joognaa xornimo Soomaaliland baynu joognaa gobolnimaynu joognaa qiimo heebay inagu taagantay qiimaha inagu taagantahay waxa sharaxaya oo hadaan taariikhda lahayn way lumayaan waxaad moodaa dadkeenuna inay taariikhda u cadaw yihiin waayo hadii ma kala yiraahdo xornimadii 60kii ya dhaliyay urradii jiray ay ahaayeen sidee baa loogu soo halgabay hadii la yiraahdo cid ka sheekeynaysa ma jirto dhinaca kale iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay mujaahideen xildhibaano waxaana dhamaantood dul istaageen doorka halganka SNM ee dib u xoreynta dalka waa rag aanad yeelahay SNM tumahay haydo taariikh soo soo xidid esana waxa dhashay waxa nabadaasay dhashay dawladaasay dhashay waxa aniga ila tahay ninkii aan ahayn ragii halgamayow ka halgamay ku taageer halganka sanamti halla xasuusto in dad soo halgamay jireen oo taariikh noloshani ka aynu ku jirnay wanaagsan qurux badan u soo dhintay inay jireen kuwa nool wax barab lama uma arkaan in ay wax ku qabaan iyo inaanay wax ku qabin caafimaad iyo nabadgelyo haday ku dhex joogaan nin maanta cuqdad ka qabo oranaya waxba la dhaafay ama waxba ma jiro waxaan qabaa fikradda ah hadii Sooyaal oo ah charity u taagan inay u adeegto mujaahidiinta inay wax badan u qaban karto mujaahidiinta dhaawaca ama naafada iyadoo la sameynayo fundraising kaasoo ama hal la sameeyo heesa iyo ruwaayada hal la sameeyo ama alaab yar oo la iibiyo ha ahaato sida charity-yada kale adduunka u sameeyaan halka dakhli baa laga heli karaa hadii ay Sooyaal soo sameeyso program fiican oo caan ka soo kala oo aan dhaguna qurbajooga aanu haga fundraising ka sameyno waxa laga yaabaa in wax ka tari lahayd baahiyaha mujaahidiinta haysa sida imka laga dhawaaqay ugu horeeyay dawooyinkii waxaas maalintii ahayd 12kii bishii 12aad 4-18kii gudagalkii waqooyiga awdal waxay ahaayeen 142 mujaahid waxa ku dhintay 74 mujaahid 22kii bishii 12aad 4-18kii dagaalkii shiiq waxa ku dhintay 12 mujaahid 72kii bishii 12aad 84kii miriye waxa ku dhintay 15 mujaahid haddii aan halkaa isbuul taago 13kii bishii 3aad 83 bali gubadle waxa ku dhintay 12 mujaahid bishii 2aad 82 gorayoxun waxa ku dhintay 2 mujaahid 9kii bishii 9aad 85 labi 9aad waxa ku dhintay 2 mujaahid 17kii bishii 2aad 86 diinla waxa ku dhintay 16 mujaahid waxa weeyii war xaqiiqda saynu u dagaalamayna saynu ku halgamayna wayna hawsheedu u socotaa reeramaynu lahayn markaa SNM baa wax isku hayd taasi yaa loo baahiyay taariikhdii war taariikhda yaa laga been sheegitay
ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xigeenka horumarinta beeraha Marwa Yurub Abib ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda xuska 80-aad ee maalinta shahaadada SNM ee dagaalkii Burcaduray waxaana fariimo kala duwan u direen mujaahidiinta iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan Soomaaliland waa maalin taariikhda ku xusan oo lagu ururiyay sidii mujaahidiintii goorayse sheegtay maalintii halgankii SNM aan waa maalin laakiin ninkii la humbay imaada maalintii waa maalin aan alxamdulillaah muraraanu ku jirin oo taariikhda Soomaaliland waa la isku qabsaday mujaahidiinta waxaan u sheegayaa inay cidimo mujaahidiintii sheegan kar weeyday magacaan nin lahaa mooyaan ninkan xafladda kama soo qayb galo waxaan uga soo qayb gali waayay wax weeyaan ee taariikhdaari ku murmi karaynin intay mucaaradka iyo dadka kuraasida dooraya meelaha dadka ka xagxaganaya ma arkay sidii uu xuska sanabta ka soo qayb galay taasina waxay astaan buuxda u tahay ninka aan xuska mujaahidiinta ka soo qayb galin madaxweynaha kama noqdo Soomaaliland insha Allah kana noqon maayo sababteeduna wax weeyaan hadaad dafirto wixii dadkan iyo dadkan ay u soo dhinteen ay u soo hagaa imika anigu hadaan mujaahidada ahayn inaad erkay maxamed kaahi baa halgamay inaad erkay in bilbaa halgamay waxba ii tarimaysa koob iyo saddex sanadood baynu ka joognaa Burcaduur ayuu 4-8 kaahidna waxaynu ka joognaa 8-9 sanadood koob iyo 8-kiina markii SNM aasaasantay oo maalintii Burcaduuray ilaa 7 sanadood ka horreysay na waxaynu ka joognaa 2-10 sanadood 2-4 sanadood oo kale 10 ku dhowaad baynu ka joognaa halganadaas oo dhacay ururkii SNM marka aad xisaabiso maanta ilaa iyo maalintu aasaasmay maanta iyo markii halganku bilaabmay halganku dhammaaday maxaa laga joogaa waxaynu ka joognaa maanta muddada ilaa iyo maalinta in maanta Soomaaliland ay ka jirto nabadgelyo inay Soomaaliland ka jirto deganaasho inay Soomaaliland ka jirto nabad dowladnimo haddii aynu ka mid ahayn dalweynihii Soomaaliya loo oran jiray oo aynu maanta Soomaaliland nahay oo ay iyana Soomaaliya yihiin oo adduunyada oo dhammi maanta ilaa 1990-kii Soomaaliya lagu tabcayo 1990-kii markii lasoo galay aynu inagu halka nimi dowladaha reer galbeedka ku bahoobay ururka la yiraahdo NATO ayagoo isticmaalaya xoogo kale oo dalalka Aasiya ah sidii ciidankii Pakistan ee faraha badan leh ku dhantay dalalka Afrikada ee ciidan badan oo ka mid ah in ka badan 60,000 oo ciidan oo dayaarado iyo dabaabado iyo wax walba laba xamar la keenay way degi kari weyd Xamse Xayid wararka afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيشي سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بصل ما عاد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها